wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka io wacigelinta jamhuuriyadda somalilan ahna afhayeenka xukuumadda dor salabaan yuusuf <mediculous> cali koore ayaa kulan <mediculous> la qaatay qaar ka mid ah cuqaasha <mediculous> waxgaradka dhallinyarada haldoorka iyo aqoon-yahanka gobolka sool wasiirka waxaa kulankan <mediculous> kuwehelinayay qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada iyo guurtida gobolka sool iyadoo kulankaasi lagaga wada hadlay sidii looga shaqayn lahaa xasiloonida <imitation> iyo nabadgelyada magaalada lascanood meelna looga soo wadajeysan lahaa horumarka magaalada iyo sidoo kale degenaashiyaha magaalada lascanood iyo sidoo kale guud ahaan gobolka sool geesta kalena wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda somalilan dor salvaan yuusuf cali koore waxa uu socod luga ku maray shaaricyada magaalada lascanood waxaanu wakhti uu kula qaatay bulshada lascanood goobaha kala duwan ee ay bulshada ku kulanto isagoo halkaasi kula sheekaystay bulshada isaga oo oh, bulshadii ula kulmay wasiirka usoo jeediyey in meel looga soo wada jeesto nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonnada gobolka sool isla markaasina laga wada shaqeeyo horumarka gobolka sool iyo guud ahaan magaalada laas canoodba wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda somalilan ayaa ka mid ah wafdiga xukuumadda ee ku sugan magaalada laascanood ee halkaasi u jooga sidii bulshada ku nool gobolka sool iyo magaalada laascanood iyo xukuumadda jamhuuriyadda somalilan ay uga wada shaqeyn lahaayeen xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka sool cid kasta oo waxyeeleysa deganaanshiyaha iyo nabadgelyada gobolkaasinah meel looga soo wada jeesan lahaa